فيرسو او كفايديسو فاليها قرنكا فرتها اسكو فيقن فاليها قرنكا كوما فورره فاليها قرنكا فكردوه سو بندغيو وا ميدان واخ فوغينينين وا ميدان واخ فعلين وا فلاقينتي فهمكينا فرتها اسكو فيقن فاليها قرنكا كوما فورره فريسو او فيرسو فافاهينادا فاليها قرنكا فرتها اسكو فيقن فاليها قرنكا كوما فورره فكركاغا وا مهم فاليها قرنكا. بسم الله الرحمن الرحيم كسور دوادا رمان أصحابتا ولا لها إهلك خراوضا تلك مسؤولين تا برنامج كيني برنامج كيني فاليها خرنكا أو إن مدة أنكو كلمغنين هودا تاسو سببتي بش رمضان إبركيسا إن لو باهن يهي دذال بضن عبادة بدن مركا حمان كلام جرين رمضان كله لوجوجي رمضان كوين لدرجة وخير من ألف الشهر حدنا كسر دوادا أما هرق ماشي سلين ككوينا برنامج كفالي آخرن كا وكو فرحا فيسسكيني يو فهم ذيني فور مضاءات فدسيني ايوي وقتي قام او كلواني سو فدسها وقتي قام او كلواني سو فدسها فاليها سو فرجها فير صديال فير نايسيال فرهي وحي بفولو وصو فسحا كسو دوادا وركا رمضان كيسا انغو ديب ان اذن كاغا اقرب دونو اما انغو ديب نيغا اقرب دونو وركا عيديسا دولتا فدرالكا ايا حل اي ايبر كسول دارتاي وحي حل اي ايبر اغباديساي وحي اغباديساي حل اي ايبر maamulka maamul goboleedka Puntland kadib markii nambarka 9aad ee kooxda dawladda oo gool madaxa daba marsiyay oo aniga dhaliyay umale oo daba marsiyay goolhayii kooxda Puntland kadib markii maalintii arbacadii la soo gabagabeeyay tartankii maamul usameenta gobolada dhexe ciyaartana waxay ku soo gabagaboodi una a zero ama hal iyo ever guushina waxa la hoyday kooxda dawladda federaalka ciyaartana waxay ka dhacday magaalada Muqdisho garoonka ilaa hadda ma kasaaya umalaha ay ka dhacday dadweynahaana waxay ku dhawaaqayeen ciyaar waa he ciyaar waa gelin dambe nin arudayna he laga badiyay بلوني قد يس قد يس إنك ممورنتين وأنا قال ضلي عليه هذين خضب كلوات عاو أنا ذي كوكو هاينا برنامج كفاليها خرنكا وحونا خنا يا دتك رير سومالي لان أو أقع عن هاتنا يا إن يتلاذ لور يجان حزبي هذا خنير صعدك سومالي لان qodobka saddexaad ee faaliga qaranka caa waxaan idin kugu haynaa waddanka Britain waxaa laga hergeliyay hay'ad samafal oo taakuleysa dadka tabaaleysan mar walbana taakule jirtay hay'adaas waxaa lagu magac daray Mama Asho hadda Mama Asho waxaa la yiri wax yar inta u baney waa dheeraya siri aan kugu joogsanin waxa soo baxay maama caasha diin ogeen baba mustaf ali dhulow asoo baxay awo nin dheer oo ma sha allah eh oo aan la dhayl sakarin asoo baxay baba mustaf abo baba mustafa lagu yiri ma sha allah baba mustaf dhulow maxasna qaha marka qodobada ayaan idin kugu hayna caawa iyo wixii maama caasha asoo yiri xaq u siko maamul goboleedka Puntland oo xiriirka u jaray dawladda federaalka Soomaaliya amaana allah amaana faaliya qaranka oo arintaasi daba galay asigana faaliya qaranka waxa lagu nacaa daba gal waa bursaha qofka isla markaasna
ورئيسي خطر دير لياشي كدب مركي مدحوينها بنتلان أو قبتي شر جرائد قضب دعاوة أيو كميديا خلب كشنات عاوة عن إذن هينو برنامج كفاليها عن عدكوغ هينو وحكمتا وزارة أمنيغا خرنكا أو دردر عسو بلسو بحضي أمانا الله دردر جدك عرير يس هاي جامس هاي دردر ما شاء الله أو دردر عسب لسو بحضي أيضو مركو وزيرك عسب حلك لور هيغي أي وزارة صبان ديكتي قرشيال يتاتيك عسب تاتيك عسب أبو أولي قيد لأركين أنوا ياوي تاتيك الله سعيتاه فالياني شيغا واركسي خضبك اللحات برنامج كفالية قرنك عوض أدن كوكو هاينو عاكمي دا أيضو دولة دا فدرالك أي أقوان ستاي إن مامول قواليد لو سمايو قوالادا دحي لانا مقع بحي قل مدوك وكسينا وملا إذن كان وكسيسين أيا وحا دربدي بسو بحايا معارض فرابدان إيو مضاهراتيو لوغو سوهر جيدو أرنتاس مضاهراتي داس أو كدعي isla gobolka maamulka loo sameeyay amaana allah saacninkii seento ugu fadhiya allah ma sarako wuxuu naqanayaa qodobka todobaad ee caawa barnaamijkan idin kugu hayno daawadayaal waxaan idin haynaa khutbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabaneysa oo uu jeediyay ya jeediyay ajagismiya may guuled miya maya waxa jeediyay madaxweynaha Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud qodobadaas ayaan idin yan idin ka hor dhicin wa kamid yahay awadana daawadayaasheena sharafta leh eena dadayo oo na fiiriyo oo mar walbo nagu xiran awada waxaan nihayna intervalka hees aan ugu talagalnay nasashada barnaamijka waana la daawanaysiin insha Allah هلا هان لما كأني وفير هاي حنوني يا أخ أنت سوى خضبضي أما وركا رمضان كيسا حدنا وحكسو لواتان حد حال كاني وركي عيد مبارك وركا أوني ده هاي عيد مبارك دولة دا فدرال كأيا حال إي إبر وحي كغبضي سي يأي كغبضي سي waxay kaga badisay maamul goboleedka Puntland kadib markii nambarka 9aad ee dawladda federaalka ayaa oo xabadka ku qaatiyo qarabka ku qaatiyo hadana madaxa shabaqa ka geliyay portiergii dawladda Puntland ayartaasna waxay ku dhamaatay hal iyo eber kadib markii maalintii 4aad la soo gabagabeeyay tartankii maamul u sameynta gobolada dhexe weynahana waxay ku dhawaaqayeen ciyaar waa galin dambe he ciyaar waa galin dambe ninkii arudana waa laga badiyay warkaasi waxa inoo haya oo faahfaahinaya oo fiirinaayo ku fufuri hayo wariyeena Ali Jilani Sufi Ali JK soo dhawaawe Eid Mubarak JK ciyaarihii isreebreebka gobolada federaal sameynta ayaa maraya heer gabagabo ah ciyaarahan oo ah kuwo aad u xiiso badan oo ay ka soo qayb galeen daawashadeeduna siyaasiin aad u fara badan ayaa wareegii hore ee maamul sameynta ayaa waxa uu ka dhacayba magaalada Kismaayo gobolka Jubada Hoose waxa ciyaartaasu ku tartamayay maamul goboleedka Puntland iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana kadibna labadaasi koox ay kala ahaayeen madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole oo ahaa kabtanka kooxda Puntland iyo kabtanka kooxda dawladda oo ahaa ra'iisul wasaare Saaid ciyaartaasi oo xiiso badnayd waxa ay ku dhamaatay hal gool oo shabaqa uu ku hubsaday nambarka 9aad Axmed Madobe waxaana ciyaartaasi guusha ku raacday kooxdii lagu magacaabay kooxdii Jubbooyinka waxayna la hoyatay kooxda Puntland magaceedu ku ciyaaraysay intayna ciyaartu dhamaanin guuldaradii soo gaartay kooxda magaca dawladda ku ciyaaraysayna
وحي حلكي كحيوبسي وحي حلكي كحيوبسي كابتن ككوحدة رئيس الوزارة ساعد سنة كي لبات ايا وحا باللاوضي ترتنك عيارها لسمها مامول قبلاتك وحا تبابر حوغن سوقا تي لبادا سيكوح اي بودلان ايو دولة فدرالك مداني فارح عبدالقادر ايا لو دورتي كابتن كي عزباء اي كوحدة الدولة لانك بودلان وحا كابتن كي هوري بدلي عبدالوالي قاس كوحدة لغو تلمامي وحي اهايين كوح آتي آت وحوغن مامول اسامينتا قبلادا مدوك ايو قلقدود عيار تاسي واهيت مد آت وحيسا بادم وحينا اي كسو قبا قبو بدي هال ايو ابر قولكنا وحا اولاليي ياري هانكا واي كودارتو كوحدة دولادا جنرال قيديد وحانا كوكي مامول اسامينتا قبلادا لحي اي قوشا كورا علي كوحدة كوحياري سي مقع دولادا هذا هو حان فيلينا سيدا اي اوكالات كاذين كو حاسي عيارها الدنبي عيارها الدنبي بودلاند وحي هيستا هالكو او اه كي جبوينكا دولدنا وحي هيستا كي قبلادا دحي وحان الله اركي دونا وحان الله اركي دونا دذالكا دذالكا اي سمينا يان لبدا كوح سيد علي فاليها قرنكا يونيفرسال تي في مقديشو dadka reer Soomaaliland oo u gacan haatinaya inay talada la wareegaan xisbiyada qunyar socodka ah ee dalka Soomaaliland warkaasina waxa inoo haya wariyeena Al Abwan Abdi Maxamed Abdi Jaaf Abdi Jaaf haye soo dhawaaw ee abo soo dhawaaw ciid mubarak wa aleena wa alosh Abdi Jaaf soo galhe dad badan oo reer Soomaaliland ah ayaa ku sii dhawaanayo siyaasadda qunyar socodka ee xisbiga wadani rag badan oo siyaasiyiin ah waxay ku sii biirayaan xisbiga wadani dadka waxgaradka ah oo faaliyuhu la xiriiray waxay sheegeen in labada xisbi ee ucud iyo wadani in ay yihiin labada xisbi ee ugu taageerada badan dadka reer Soomaaliland xisbiga talada haya ee kulmiye ayaa magaciisu si dhacaya dadka siyaasiyiinta ee xisbiga ka tirsanaa ayaa ka sii niyad jabaya taageerada ay u hayeen xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye ayaa lagu aadeeyaa qodobadan soo socdo qodobka koowaad waxa weeye caburinta saxaafadda waxaana ila hadda xabsiyada ugu jiro saxaafiyiin ka hawlgelaysay deegaanada Soomaaliland sidaa oo kale waxay albaabada isugu dhufteen xarumo raadiyayaal iyo telefishinno qodobka labaad caburinta dadka siyaasiyiinta ah iyo xisbiyada saddex boobka hantida Soomaaliland iyo ku takrifalidda awoodda dowladda afar baadidoonkii aqoonsiga oo ay ka gaabiyeen shan iyo xulashada xubnaha hoggaaminta oo liidata dadka siyaasiyiinta ah ee sida weyn u taageera ayaa sheegeen haddii xisbiga kulmiye aanu isku soo taagin doorashada soo socoto xisbigu wuxuu noqon doonaa xisbiga ugu liita talada Soomaaliland waxaa la wareegi doono xisbiga wadani oo ah xisbiga keliya ee u muuqda inuu u diyaarsan yahay inuu matalo guulna ka keeni kara raadinta shacbiga Soomaaliland Cabdi Maxamuud Jaaf faaliyaha qaranka Universal TV Muqdisho Soomaaliya waxaa la maqli jiray Maama Casho ماما عاشو وحواي قف كان كسينين قف كي كساي وابا كسا وطن كبريتان وحا لغا هير جليي هي اد سمفل او تاكو ليس دادكا سبول كا مساكين تا اما ديباتا دا هايسو هي اداسنا وحالوغو مقع داري ماما عاشو مراد كيت الله وسالو ماشي كا او منتاين الله اكا ورابيو ماما عاشو وحا حدنا يري ماما عاشو
أدوان ونوكتي أدمدة شخصي وحير جيسي وبحبة أنا كستو أن طلاب صدوا ديرهاي وزيرك ورفافينتا مصطف علي روحلو أوكي وزيرك ورفافينتا مصطف علي روحلو وان الموادنا ومسؤول هوشيسي شقدي ودنك او هايي كليا انكو اكانين وزيرك ورفافينتا وهاي حدنا وحو قدرسدي وزيرك ارماها بلشدا ميل والبو ديبان او داد مساكين جوغان مات جوغتو لباتا كجرتو رفات كجرو مصطفى هرددسي واسيغي وحو ادا مر والبو ميلها لباتا دا كجرتو اي دادكا ماتا دا ايكو لباتيسيين دادكاسنا لباتا دا وحو ولقيب سدا سدا عد اه او حلال اه وانين اد او دنخشا بادن وانين اد معناها او نحريز بادن وحونا مدن يهي لماان مسؤولين تالصوماليات إن أي كود ديشتادان وزيركا ورفافينتا مصطف علي لحلو وانين آتو نحريز بادن مساكين تي إماتادا أسميدك تيساكو مامولا مرخاتي أنا كأه مرخاتي أنا كأه مركو وحان لينا هاي حدان هاي بهذا برنامجكا فاليها قرنكا بابا مصطفى بابا مصطفى باب الكبير واي باب الرزق واي بابا مصطفى فعليها قرنكا وحي كو تلقاشي بابا مصطفى حديت كو خلانتو او اتكو فرحي دونتت ان شاء الله ما داما هوشادا اتكسو تكتي هول اباهن ان مسؤولين تدمان اي قبتان ابيق الهي كو وفجي ووالبو ارتوح والبو والهي حكو وفجيو الحمد لله مصطفى علي رحلو وانين مدن إن لغو داي سادو أبو لما دقو عد عد مركز وطانكو ليا حي أمانا الله دخنكو وحال هداهي دخنكا أعلمتي لا جاكا قرواتي واسمر جيهايانكو وكالي هداهي دخنكا أبو لما دي سو حسو سارها ولا دير ياهي كالي أرق دع دع ما شاء الله وزيركو ورفافين دا وإنانكو داي سانا دولدنا وحان ليناي مسؤول والبو أو سدح بلود فاليها قرنكا وحان بلنقادينا حدانا هاي سدح بلود مسؤولين توافيرنينا دور بنا نيساران اوو دور بنا فاليها نيساران مسؤول كي شقديسا خروح اقوتو داعد اقوتو لله وتعالى اقوتو نخضة سيدا وزيرك ورفافينتا مصطف علي نحلو عمل اذن كان وحان اذن سينينا ابال مرين روح والبو او متيستو او ودن كيسا دد كيسا دين تيسا سيدا إلهي اغو تلقالي اغو شقيايو وحان سينينا اوال مرين او كفرحو حدان نهي بهدا فاليها قرنكا حد دي اد لك لك اسكا تاي او الو بأييلي الو مغن تالي اتاي او اد با هين لا يدي اسكا دافي او مريو ما تدم يزيد ادنا اد لكو تالي وكو ايدي هين الي اونك اد دد كلم كتسينا إن شاء الله تعالى وحرجينا إن لقد يسندونا وزيرك ورفافينتا مصطفى علي دحلو أيضو دولة فدرالكا أي أقوانساتي إن مامول قوبلات لو سمايو قوبلات دحي لنا مقعبهاي قل مدوك قل مدوك أي وحا لو أقوانساتي أو دولة فدرالكا أي أقوانساتي إن لو سمايو أبو مامول إن لو سمايو مامول كاسو لما قعب بحي قل مذوب ايا وحا دربذي بصائف بحي يا لقنا يا مصاب بحي معارض يا منظاهرات يا لما ما اوفير يا معارض اي منظاهرات يايكو منظاهر ايك اللي اسكو منظاهر ذاين وملا سعنين كيسة سانتو اقفرني مساركعو وركاسي وحانو هايو هي سيدا وركا او قرايو لين انيقا اخري هويا وحجيب كيم اخري هويا وحانو هايا مرلمات وحانو هايا أمان الله وحانو هايا فرح علي وهلية وريهنا فاليها قرنكا فرح سوفيكي والغوفة دا مركي دولة فدرالكا سوماليا يباشا عالم كاي مغالة مقدشو يسوكو كينين قار كميدا وغانكا قبالة دا حسين مامول قبالة لوغو سميو ايا دربدي بو وحاقا دعاي مامولة دا بطلان حميني يحابي اهل سنة والجماعة waxaan dibad baxyo ka dhaceen gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya waxaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas uu yeeray xubnaha Puntland kaga jira dawladda federaalka Soomaaliya waxay dawladda Puntland asib darro aragtaa in madaxdi sare ee dawladda federaalka
ay horseed ka noqdaan heshiis ka hor imaanaya dastuurka dawladda federaalka iskana horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Dawladda Puntland waxay wada tashi ugu yeeraysaa xubnaha kaga jira golayaasha dawladda dhexe ee ka soo jeeda deegaanada Puntland muddo 15 cisho gudahooda ugu dambeyn 15 bisha August 2014. Dawladda Puntland waxay dib ugu yeeraysaa xubinti uga wakiilka ahayd guddiga dib u eegista dastuurka Marwo Caashe Geela Diriye. Dawladda Puntland waxay go'aan ku gaartay in gabi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqeyn ah ee ay la lahayd dawladda dhexe ee federaalka ah. Su'aasha ay dadweynaha isweydiinayaan ayaa waxay tahay sababta ay Puntland ay u diidan tahay in ay maamul sameystaan walaalahooda gobollada dhexe iyadoo Puntland ah maamul goboleedkii ugu horeeyay. Faarax Cali Weeliye, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland oo xiriirka u jaray dawladda federaalka Soomaaliya iyo Faaliyaha Qaranka maxaa lagu ogaayay? Dabagal lagu ogaayay sababta xiriirka loo jaray. Faaliyaha Qaranka ayaa dabagal ku sameeyay kadib markii madaxweyne Cabdiweli uu qabtay shir jaraa'id ah. Waxa wareysay qoto dheer oo inta ilaa anteehe inta ilaa meeshi ka dheer waxaa la yeeshtay madaxweyne Cabdiweli wariyaha Faaliyaha Qaranka ee da'da yar Faarax Cali Weeliye. Faarax Cali Weeliye manay fatura fi iktira Faarax ninki fadhay ma fiyo soo furta furta abo soo furta furta gudoon. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسور دوادا ورئيس جارة وعلي لناي مدحوينها مامل قبلات كبدلان مدحويني عبد ولي محمد علي قاس مركه مدحوين الكسور دوو برامج كفعليها قرنكا يو تلفيش كيونيفرسال حفيز كيس مجال المقدش نظرنا مدحوين السيدة وأركتا هشيس كي دوان لقو صحيح حي مقدشو maamul usameynta gobolada mudug iyo galgaduud. Waxaan u arkaa heshiiskaasi mid dhabarjab ku ah jiritaanka Puntland, waayo waxaa la iskugu yimid deegaanadii yaraa ee aan mudug ka haysanay. Marka fadhi nooma yaalo, sidaasi daraadeed go'aan ayaan qaadanay, xiriirkiina waan u jarnay dowladda Soomaaliya. Haddii awalba aad ogolaateen maamulkii galmudug ee maamulayay qaybo ka mid ah mudug, maxaa hadda ku diidantihiin maamulkan? Annaga dhib badan nagumaheen maamulka galmudug, waayo waxay ahaayeen dad kooban oo si laablakac ah maamul u sameystay. Laakiin haddii uu hirgalo midowga gobolladaani waa khasaaradeena, waayo awalba waxaan haysanay deegaano yar. Dadku waxay ka filayeen siyaasad ka furfuran tii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Haddana waxaa sheegtay in maamulka Puntland uu xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya. Maxaa iska bedelay? Hal arin ayaa innaga dhib weyn nagu ah marka laga hadlayo heshiiska, waana beesha caalamka oo raali ka ah heshiiska. Arintaasi ma aqaan sidee Puntland ay ugu guuleysan doonto, waana dabin ay noo dhigeen qoladaani dowladda federaalka ah. Go'aankiina ugu dambeeyo muxuu noqon doonaa haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato arrinkan? Waa runta wariya, laakiin arrintani siyaasad way ka weyn tahay. Haddii aan ka aamusna, waa sidii daadkii oo kale noo harqin doona kacdoonka shacabkeena Puntland, waayo awalba waxa ay qabeen carro xoogan, taasi oo ah in dowladda fadhida Muqdisho ay isku soo koobtay wax u qabadka dad gaar ah, ayna ilowday shacabka Puntland. Haddii ay arinta sidaasi noqoto, waxba uma reeban doono dowladda Soomaaliya, waana la dagaalami doonaa ciddii noogu timaada guryaheena. Ugu dambeyntii, haddii talada adiga lagu dhiibi lahaa maxaa ku talin lahayd? Haddii ka tali la idhihi lahaa, waxaan ku talin lahaa in qalqalka laga dhaafo maamulka Puntland, dhaqaalena la siiyo maamuladan iyo waxa meelaha lala ordaayo la iska daayo. Dadkana umaba baahna maamulo fara badan. Puntland iyo Jubbaland ayaaba ku filan. K-
kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan ku wareysanaynay barnaamijkeena faaliyaha qaranka. Waa mahadsan tahay mudane madaxweyne. Daawadayaal, waxaan idin haynaa khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan oo iska badan taabahayso oo u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddaas yaan idin hordhicin ilaa fool ku taal. Nala fiirsada. Rabaa inaan ka hadlo oo keliya in maxaan ku yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego dacaayadda iyo barbagaandada rakhiiska oo ay nimanka nabadiidka faafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynaha Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tagay. Waxaa ka mid jiraan gurigaygan joogaa, nabadaan ku joogaa, iyo kalsooni badan aniga cid ay qaxinaysaana male, anuguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qaxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhammo. Waa beentood, waa propaganda, waa dacayad. Anaga carari maayo, dowlada carari mayso, wasiir cararaya ma jiro, baarlamaan iyo xildhibaan cararaya ma jiro. Waa been, waa propaganda. Dowladda iyo hay-adaheeda iyo mas-uuliyiinta dowladdu way joogaan, nin walba maqaamkiisa meeshiisuu joogaa, shaqadiisana uu haystaa. Dowladdani waa dhaaftay heerkii shabaab uu cabsi geli karay, heerkii shabaab uu eri karay carari ka carari lahayd, waa soo gudubtay, waa dhaaftay. Shabaab dowladda Soomaaliya ee maanta jirtahay, shabaab waa ka xoog badan tahay, mana eri karo. Ilmo yaryaroo maskaxda laga soo qaldo maalin walba kuwa meel muxuu ahay lagu bakhtisiinayo, lagu dilayo, way wadi karaan. Taas lafsadeedan waa muddo kooban. Waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka meel kooshtu joogaan, waxaan leeyahay caruurta shabaab ha laga ilaashado. Wasaaradda Amniga Qaranka ee Soomaaliya ayaa dardar cusub la soo baxday, iyadoo markii wasiirka cusub xilka la wareegay ay wasaaraddu soo bandhigtay qorshayaal iyo taatika cusub. Wasaaradda Amniga Qaranka oo dardar cusub la soo baxday iyadoo markuu wasiirka cusub xilka oo lagu wareejiyey, wasaaradda waxay soo bandhigtay qorshayaal iyo taatika cusub. Aan waa yaawiye taatikadan cusub waxaa taataawahaayo oo tusaaleheedanoo bixihaayo tartiib u fadhiya wariyaheena Cabdi Maxamed yaawaahe ilka case ilka axmar ciid wanaagsan waa lagu sugooyaa aboon. Waa tahay bisha Ramadaan, dowladda waxay ku baaqday in nabad ku afur, laakiin naxdin ayaa lagu afuray. Waa tahay qorshaha dowladdu ay ku baaqday ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan oo qaaliyiin ah oo la garanayo. Haddaba wasiirkii hore marka uu ka tegay shaqada isagoo iscaselaya ayaa wasiir cusub oo amniga qaranka shaqaynaya ayaa wuxuu leeyahay anaa boorka ka shafaya magaalada Muqdisho. Isla markaana wuxuu la soo baxay taatika cusub sida ay sheegayaan wararka. Wasaaradda Ammaanka ayaa waxaa la sheegayaa inay soo qabteen qaraxyo fara badan oo aad iyo aad ugu kaysanaa magaalada Muqdisho. Waa tahay maadaama la yiri ciddii soo qabata qaraxyada waxaa la siin doonaa lacag abaalmarina, hase yeeshee dadweynuhu aad ay uga shaqo qaban, waxayna qalbiga gashadeen inay mashruuc cusub tahay. Waa tahay Cabdiraxmaan Ilka Case, faaliyaha qaranka, Universal TV Muqdisho. Daawadayaal, dhageystayaal, hadda iyo jeedayaal, dhugtayaal iyo dhararayaal, mar walba i weydiiyaal jidka markii maraayo, faaliyaha Shameel Bilaawa i dhahayaal, ana bacda Ramadaan dhahayaal, dal iyo dibadba, abaayayaal, aboowayaal, adeer, aabo, eedo, asxaab, markaan waxaan idin haynaa hees aan ugu talagalnay nasashada barnaamijka ee Nala Daawada. Soo bax chamchamistaag.
صباح جمجمة ستار جمجمة ستار هوب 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 جمجمة ستار هوب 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 جمجمة ستار هوب هوب جمجمة ستار هوب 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 جمجمة ستار هوب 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 صباح جمجمة ستار جمجمة ستار هوب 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 جمجمة ستار هوب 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 جمجمة ستار هوب هوب جمجمة ستار هوب هوب جمجمة ستار هوب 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 داوديال إيحي سيال أنا إيحي سيال حتى ففري يال إيجي ديال قوال حولو إي قوال بسكوت بإسي يال أنا مؤقو حمي يال مروال با وحان تحقليا فرح الدين يال إنتان وحان نوغولن برنامج كيني فاليا خرنكا خضبادي أن إنتان ني أروري هيني كوا بدن ويالا لكن كوانا صور مرين كمبيوتر كالان ليسو بحي كوالا وكينا مدي كريه ضد مئه إنتان إذن مع سلامينين وحان جعلهاي إنان دب إذن سو حسوسيو أما أن دب أغو عليو خضبادي دور كميل تاوانيسي ايو اخريي اما سو جيديي مدحوينها ومدى الصوماليات حسن شيخ محمود مرلبات كسو دوادا ربا انان كهدل اوكلية ان محاكو اراداي ومدى الصوماليات ملكستو اي جوغان انانو شايفو دعايد دا ايو بربغاندة دا رخيص كا او اي نمكا نبديد كا فافين ايان وإليه المدعوينية في الصومالية كعرري مدعوينها في الصومالية اللي جبحي مدعوينها في الصومالية كتري حكم الجيران جورج كان جوجا نبضهم كل جوجا يكسوني بدن أنا قاعد يقحني سنة ملة أنا من نقحي ماي
dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jacayl shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qaxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karto midna ma dhamo waa beentood waa propaganda waa dacayd anaga carari maayo dowlada carari mayso wasiir cararaya ma jiro baarlamaan iyo xildhibaan cararaya ma jiro waa been waa propaganda dowladda iyo hay-adaheeda iyo mas-uuliyiinta dowladdu way joogaan nin walba maqaamkiisa meeshiisuu joogaa shaqadiisana uu haystaa dowladdani waa dhaaftay heerkii shabaab uu cabsi geli karay heerkii shabaab uu eryi karay carari ka carari lahayd waa soo gudubtay waa dhaaftay shabaab dowladda soomaaliya ee maanta jirtahay shabaab waa ka xoog badan tahay mana eryi karo ilmo yaryaroo maskaxda laga soo qaldo maalin walba kuwa meel muxuu ahay lagu bakhtisiinayo lagu dilayo way wadi karaan taas lafsadeedana waa muddo kooban waalidiinta soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed shacabka meel kooshtu joogaan waxaan leeyahay caruurta shabaab ha laga ilaashado tan iyo kulantadeeni dambena waxaan idinkaga tagaa amaana allah iyo ama is-aragti dambe oo xiiso leh haddii uu ilaahay noo saamaxo ilaahay wax walbo ilaahay agtiisa ayay ka qoran tahay maa tashaauna ilaa an yashaa allaahu marka waxaan leenahay haddow ilaahay noo idmo ilaahay haddow noo ka soo insha allahu waqtigan waqtigeeda waxaan idinkaga tagaa sidaas iyo hee nabadgelyo intaan isnabadgelinna waxaan idin haynaa bahweynta barnaamijka faaliyaha qaranka dhammaan ayagoo isku duuban waxay idin leeyihiin ciid wanaagsan waxaana ka mid ah abwaan maki xaaji banaadir burfuula banaadir abwaan cabdi maxamed jacaf cabdi jacaf abwaan ilka cabse cabdi maxamed ilka cabse abwaan faarax cali weheliye aamina macow maclin amran nakata sida cali jk maxamed cabdullaahi dhanka farsamada waxaa mar walba u taagan aan seexanin oo ka go'an mar walba inuu barnaamijkan farsamadiisa sameeyo duubis iyo farsamabe waa usle dubaha usle daangeysa waa ininka daadayar guuleed cabdi salaad kharey iyo anigoo magaceyga la yiraahdo kaali magacey hore hore lama akriyaws gadaal gadaal ma lo akri karaya dhahe dheere muriidi cabdi dheere muriidi cabdi oo ku magac dheer xadso fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka fartaha isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorareen faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin waa mid aan wax ficlayn waa falaaqayntii fahankeenna fartaha isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorareen fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka fartaha isku fiiqin faaliyaha qaranka kuguma foorareen fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka